السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب ذا قيمي إي قدر انت مضان آد بان دين سلام يا ملك استودافا عالم كات كجوكتان سودوا دا صاحب يال ما انت ومال انت لو بلانسانا إن لحقيجيو لفيه لغا سوقادة يلانغاتا الوتو هنسان يهي إنيهين ربن حريستي جنح كورابيه دايقا عبدي قراني سيدا أرحان دردا ودلي نكيدة غلطة داها ee haashim aha ee sida silaca iyo saxarirka inta hilibkeedii cad cad ugu jarjaray kadib hilibkeedii karsaday lafihi oo qallana oo ku tuuray laangaata hadaba lafahan markii eheelada deeqa la soo wacay oo ugu horeeyo maxamed abdi qorane waxay sheegeen in ay shaki ka qabaan rabaan in loo xaqiijiyo lafahan ma ku wi deeqa ma soo wacid kale maanta waxa la qaadayay dhacaano si loo xaqiijiyo lafahan inay yihiin kuwa deeqa waxa halkaasii ugu horeeyay ee dhacaan laga qaaday maxamed abdi qorane waxaan idin la wadaagi doonaa wararka hordhaca ah ee taqaatiirta qaybta DNA ga ee kaga warbixiyeen lafihi deeqa iyo dhacaankii laga qaaday maxamed abdi qorane oo ah deeqa walaalkeed xog ku saabsan muuqaalkaasi ayaan halkaan kugu la wadaagi doonaa xaaladda Nairobi guud ahaan dalka Kenya waxay isku beddeshay xaalad cabsi ah qof kasta qofkii fiiriya xataa heer wuxuu gaaray inuu ka baqo muqaalka xiga ee aan idin hayaa ayaa wuxuu yahay maamadan idin muuqata ee da'da ah waliba lagu sheegay da'deeda 78 jirka ah waxaa si arxan darro u dilay ragii ayda u shaqeynayay laba kamida waliba meedkeedii waxaa la raadinayay muddo maalin ah hilibkeedii inta jarjareen ayay wuxuu ku rideen halka lagu keediyo biyaha xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa halkan waxaa kaaga muuqato gabar da'deedu tahay 19 jir magaceedu waa Sharon Otiano waxaa la sheegay habeenimadii qamista 4 saac oo habeenimo inay gurigeedii ka dagtay baadi goob dheer kadibna laga soo helay meedkeedii oo la jarjaray qoorta laga gooyay intaas laga jaray ayaa waxaa laga soo helay beerta mooska waliba waxa la toonsan yahay inuu sabab u yahay dilkaasi saaxiibkeeda ugu dhow xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa habeenimadii xalay waxaa la sheegay inay dhacday dhacdo fool xun waliba gabar Soomaaliyeed si arxan darro ah u jigeeda dhaawac iyo halis ah loogu geystay waliba ay u geysatay naag Kenyan ah la sheegayna inay inta guri ku xiratay dhaawac iyo halis ah ay u geysatay halahaas goosihii dhan ay jabeen xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa guud ahaan intaas muuqaaladaas ugu dagalin hadii ay satay booqashadaadii ugu horeysay waxaan si xushmad ku dhahantay kaga cusanay walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe ino saartaan sidoo kale waxaan si xushmad ku dhahantay kaga cusanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu laagta ee shaarti soo kandaro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga guud ahaan dalka Kenya waxaa soo food saartay xaalada qatar ah amni darro nafti yareed ayaa la isugu yimid cid si gaar loo bartilmaameysanay ma laha laakiin waxaa dareemaysaa guud ahaan xaaladan khatarta ah inay ku wajahan tahay 99% dumarkii oo weliba hadday 78 jir tahay iyo hadday 19 jir tahay inay cidideynba waxaad moodaa in la isaga faa'iideysanay qofka qof dumar ciil u qabayba xaaladahan khatarta ah amni darrada soo korotayba cid ciil ku qabtay hadda ayay kaga faa'iideysanaysaa guud ahaan intaas muuqaaladaas u gudagelin wiilkan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee madaxa looga jiro ayaa xaaladiisu nololeed khatar ku jirta wiilkan wuxuu dhax carcaraya sidaad aragtaan wadooyinka waliba wadada 12th Street la sheegayne inuu gawaaridii isku dhigayo mootooyinkii isku dhigayo waliba naftiisa xaalad isku jirta fadlan wiilkan aad dareemayso in madaxa looga jiro kulli eheladiisa waalidkiisa qaraabadiisa xaafad islii unbay joogaan wiilkan shalay ilaa xalay ilaa isaakay baraha bulshada gaar ahaan barta TikTok cid kasta ayaa muuqaalka duubaysa haday Soomaali tahay haday Kenyan kala tahay iyo haday cid kala tahayba fadlan waxa idin ka codsanayaa in hadii aad wiilkan bar garateen aad la wadaagtan ehelkiisa si xaaladiisa khatarta ah ee uu ku sugan yahay laamiga aad arkaysaan gawaaridana aanba istaaginba mataatuuduna ugu daran tahay mataatuu iyo mooto kama leexanayaan insurance ay ku jiraan adiga hadday kugu dhuftaan hadday ku dhaawacaan xataa waxay ka jecel yihiin inay ku dhameystiraan waayo
gaariga mataatuuda aad arkayso insurance ku jira intii uu ku dhaawaco waxa uga roon inuu nafta ku dhaafsiyo haduu nafta ku dhaafsiyo wuxuu dhiibayaa lacag ka yar $1,000 intaad insurance iska dabwareeg iyo aad is adaaba daalayba marka wiilkan Soomaaliyeed waajib inuu wada saaran waayo aniga wiilka lama kulmin laakiin muuqaaladiisa barta TikTok-ga qayb walbon fiiriyo asaga ayaa iga soo hormaray fadlan haddii aad eheladiisa taqaano wiilkan hala badbaadiyo wuu xanuunsan yahay magaalada ayda xaaladeedu qatar tahay dadkii caafimaadka qabay ayaaba la weynayaa kadibna hilibkoodii oo si xun loo dilay ayaa la helayaa fadlan aan la sheer garano ehelada wiilkan si bal loo badbaadiyo oo loo geeyo meel naftiisa amni geli karta tan kale wiilkan wuxuu halis ugu jiraa gawaarada isku dhigayo inuu ugu dambeyn dabaq fuul waad ogtihiin dabaqeeda inta badan haddii uu gala xataa laga micilinayo waayo guryihii Soomaaliyeed oo degan waxaa laga yaabaa ninka albaabka fadhiyay waardiyaha inuu isla gurigu degan yahay wuxuu halis u yahay wiilkan inuu inta dabaqeeda fuulo oo iska soo tuuri doono fadlan xaaladda intay ka gaaris leedahay ayaa waxay tahay in eheladiisa wiilkan ay gacanta ku dhigaan fadlan tan kale wiilkan haba laga wado Nairobi hala geeyo meelaha ay dadku isu socodku uu ku yaryahay meeshaan islii waaye waa meel ganacsi deegaanka ahaan maba loogu talagelin xoogaa isaga deganaha mooyaane meeshaan waa goob ganacsi gawaaridii ku badan mootooyinka ku badan halista ku badan dabaqada dhaadheer ku badan inuu dabaq fuul iska soo tuuro halis ah fadlan wiilkan si degdeg ah haddii aad eheladiisa taqaan la sheer garay soo dhawaada saaxiibayaal marka leh ii marxiga hadaba muuqaalka ugu horeeyay aan idin la wadaaga ayaa waxay tahay duqdan aad arkaysaan ee 78 jirka ayadaba da'da ahayd waxaa la sheegay ninkii ayada u shaqeynayay inuu si arxan darro u dilay meedkeedii ku qariyay halka idin muuqato ee biyaha meedkeedii waxaa la raadinayaa muddo maalin ah halkaas waxay yimidayeen laamaha amniga baaris dheer dabadeed ninkii gacanta ayaa lagu dhigay halkaas ayaa laga soo bixiyay bal waa kan muuqaalkaas markii hore aan isla daawan Kimodo mwenye umri wa miaka 78 alitoweka mwendo wa saa 11 za jioni mnamo tarehe 9 mwezi huu. Walipomkosa mama huyo kwa simu, familia yake ilimtafuta bila mafanikio. Polisi walijulishwa na uchunguzi ukaanza. Baada ya kumtafuta kwa siku moja, polisi waliupata mwili wa mama huyo umefichwa kwenye tangi ya maji katika boma lake huko Nyadhaini Kasarani. Mwili wa mama huyo ulikuwa umefungwa kwenye blanketi na kuwekwa ndani ya shimo hilo la maji yasionekane. Kwenye nilimadipio nikakata kwenda chini, mimi nilitoka hapo. So mimi nikaambia, askari hapa ni kama kuna kitu juu kijiti mekata kwenda chini. Uchunguzi wa polisi uliwachukua takriban saa 3 kutambua mwili wa mwenda zake ukiwa umetupwa katika eneo hili. Linalotumika kama eneo la kukusanya uchafu kutoka katika eneo hili la kulisha mifugo wa ng'ombe. Mwili ulipotolewa ulikuwa na majeraha kichwani. Kumbe mwili ilikuwa imewekwa wamefichwa hapo all that time. So tukawa katika hiyo harakati ya kumtoa. So ikakuwa confirmed ni yeye. Mshukiwa mauaji ni mfanyakazi wake wa nyumbani aliyetambuliwa kama Victor Abini. Mshukiwa huyo alikuwa ametoroka baada ya kuhusika na mauaji. Uchunguzi ulishirikisha maafisa upelelezi kutoka kituo cha Kasarani na wenzao wa Nairobi. Ambeye alikamatwa leo akiwa mafichoni katika chumba cha rafiki yake huko Kenya. Waeleza polisi kuwa alimuua mwajiri wake kwa kuwa alimlipa pesa kidogo kinyume na maelewano yao. Kwamba alimshambulia mama huyo kwa rungu. Alipoanguka aliuchukua mwili na kuficha kwenye shimo hili na kisha kutoroka. Polisi pia wamepata simu ya marehemu ambaye mshukiwa aliuza huko Githurai 45. Daawadayaal on filayaa muuqaalkaasna inaa si wacan u daawateen. Hadaba magaalada Nairobi gudaan dalka Kenya xaalada qatar ayaa soo wajahday. Qof walbana wuxuu mas'uul ka yahay naftiisa. Qof walba ayaa la dilayaa ama Soomaali ahaw ama Kenya ahaw ama Jinijan ahaw. Halkan waxaa ka socdo qandaraas la rabo dadka in lagu dhibaateeyo. Gabadhan halka idin kaga muuqato da'deedu waa 19 jir. Magaceedu waa Sharon Otiano. Gabadhan da'deedu waa 19 jir. Sidaan hore idin kugu sheegay, habeenimadii qamista ahayd ay gurigeeda ka soo baxday. 4 saac oo habeenimo. Wardu markaa dilir jooga waaba ka simayeen maqalaanta. Gurigeeda ka soo baxday jaani cirfalka dhigta la waayay in muddo ah ayaa la baadi goobay. Maanta ayaa meedkeeda laga helay beerta mooska. Waliba ayadii inta la jarjaray qoortii laga jaray halka kaliya
qayb isaga dhiganta intaan bis isaga dhiganta intaan dhawaal soo jaray xalaas isaga dhiganta kaaga darane inta saan ah inta loo jaray ayaa ilaa caloosha la geeyay waa la kala baray eeda dhan bal waa kan muqaalkaas ilaamaha amniga cidda ay ku toonsan yihiin inay ka dambeysay dhacdada fooshaxun ee gabadha sida arxan darada lagu dilayba muqaalka ayar aan wada daawano polisi katika kaunti ndogo ya Kiambaa Kiambu wanachunguza mauaji ya Sharon Atieno, msichana wa umri wa miaka 19 aliyetoweka Alhamisi wiki jana. Sharon aliondoka nyumbani kwake anakoishi na rafiki Edwin Bigwa Karuri saa 4 usiku mnamo tarehe 7 mwezi huu kwenda kupiga simu akimwacha mwenzake nyumbani. Rafikiye alijaribu kumpigia simu baadaye lakini hakupata majibu. Alikuwa ananiambia like normally nakwanga so hard for rival, like ikifika that time I feel like it's so hard for rival kwa sababu inakaribia the death anniversary of her mom. So that's the only stress I know she had. Mwili wa Sharon ulipatikana katika shamba la ndizi kijijini Gashorwe, Kiambaa. Mmiliki wa shamba hilo anatuelezea jinsi alivyopata mwili wa marehemu. Kuja kuangalia, nikakuja nikatazama mwili wa mchana, nikakuta hakuna mahali hata na hema, lakini yeye mwenyewe tayari ashauliwa. Kama ni mtu alikuwa anakata na msumeno. Alikata kutoka hapa hii shingo yote alikata, mpaka ikabaki kidogo pande hii. Na hii kisu kaenda chini, ikaendelea kukapaswa kabisa, kapasa mpaka hapa chini. Maafisa wa DCI wanachunguza mawasiliano yake ya mwisho. Analyzing forensically the cell phone, the communication, and the other investigation lead. There is something we are doing, and therefore, at the moment, we have not finished investigation, so the matter is under active investigation. Uchunguzi wa maiti umepangwa kufanyika siku ya Jumatano wiki hii, huku safari ya familia kutafuta haki ikianza. So hatujui, so tunaomba tu kama kuna haki ambayo itapatikana kwa mtoto mdogo. Sasa tumewaachia watu wa DCI. Zaidi ya visa 97 vya mauaji ya wanawake vimeweza kuripotiwa na taasisi mbalimbali za serikali katika miezi mitatu iliyopita. Kifo cha Sharon Atieno kinazidi kuongeza katika takwimu ambazo zinazidi kuongezeka kila uchao. Eneo hili ndilo eneo ambapo Sharon aliweza kupatikana, huku wasiwasi sasa ukizidi kuongezeka namna ujasusi ama wapelelezi wanavyofanya uchunguzi wao na hata wahusika kuweza kukamatwa na kushtakiwa. Ode Francis, Runinga ya Citizen. Daawadayaal, ugu dambeyn muuqaalkaasna waxaan filayaa inaad si waan u daawateen. Hadaba muqaalka xiga ee aan idin hay ayaa wuxuu yahay maanta waa maalintii ee loo balansanaa in DNA ga lafihi laga soo qaaday Langata ee loo maleeynaa inay yihiin lafihi deeqa Cabdi Qorane. Cadeymo badan halkaas laga helay in lafahaasi lafihi deeqa ugu horeen oo ah receipt-ki ee supermarket-ka ee kaga soo adeegatay, taas oo tixraaca ugu muhiimsan ee deeqa inay dhimatay waliba hilibkeedii oo kasadanay kii dad qaladaad ah halkaas laga soo helay ee muuqaalo CCTV camera qabteen dabaqii lagu dilay deeqa iyo muuqaaladii laga helay ninkii dad qaladaad ah Haashim oo guriga galaaya kadibna hal maalin ku jiray lafihi deeqa oo bac ku jira uu kala soo baxay. Hadaba markii lafahaasi la helay ee la soo xiriiray ehelada deeqa Cabdi Qorane ugu horeeyo Maxamed Cabdi Qorane oo ah deeqa walaalkeed ayaa laamaha amniga waxay ka codsadeen in lafahaasi baaris lagu sameeyo si loo xaqiijiyo lafahan inay yihiin lafihi deeqa. Maanta waa maalintii loo balansanaa in DNA ga laga qaado Maxamed iyo lafihi deeqo si loo xaqiijiyo inay deeqa tahay. Bal waa kan muuqaalkaasi iyo sida ay falcelin kaga sameeyeen wararka hordhaca taqaatirta lafihi deeqa. Mugarkas ansla dawano patikana inaaminika kuwa ya Deka Abdinur ilifanyika leo katika hifadhi ya maiti ya City na kuongozwa na mpasuaji wa serikali Grace Midigo. Pia daktari alisema ilikuwa vigumu kujua kilichosababisha kifo hicho kwa sababu mwili huo ulikuwa na vipande vya mifupa. Imethibitishwa kwamba kuna sehemu za mwili ikiwemo viungo vya ndani ambavyo havikupatikana wakati wa zoezi hilo. Sampuli za DNA za jamaa wa Deka Abdinur zimechukuliwa kuwasaidia polisi kujua iwapo mifupa hiyo ni ya msichana huyo.
dhawdayaal oo filay ah oo qalkaasna inay si waan u daawateen hadaba wararka hordhac ah ee sheegeen dhaqaatiirta qaybta DNA-da waxay sheegeen inay adag tahay in la fahan laga helo DNA cadeynayo cid ay yihiin maana u dheertahay in la faha isan lahayn wax hilib ahba waxay xaqiijiyeen inay adag tahay in la xaqiijiyo la fahan inay yihiin la fiideeqo laakiin ee barista sameyn doonaan wixii war dheerada ka soo baxo hadii la xaqiijiyo in DNA-ga lagu guuleysto in la fahan iyo la fiideeqo ee inay yihiin lafa kalaba muqaaladeena xiga ayaan idin kula wadaagi doonaa wad ku maasantiin aalabada washada muqaalkan hadii isataa boqoshadaad ugu horeysay mar kale iyo mar xiga waxaan soo xushmadii ku dhahantay kaga cusanay walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channel ka subscribe ino saartaan sidoo kale waxaan soo xushmadii ku dhahantay kaga cusanaya qof walba oo muqaalka daawanaya inuu laagta iyo sheerta soo keendaro si muqaalkeena uu u gaaro saaxiibo badan muqaalkan mid la mid ah inta kulmi doono waxaad kaga tagaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.